madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa soo saartay war qolaala ay ku taageertay gudiga uu xulay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdillaahi una magacaabay dhexdhexaadinta dawladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka qolaalkaasi ka soo baxay madasha ayaa waxa ugu horeyn lagu soo dhaweeyay dadaalada wada gudoomiyaha golaha aqalka sare sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay inay taageerayso dadaalada socda ee lagu doonayo in la isugu keeno madaxda dawladda iyo kuwa maamulada dalka qolaalka ay soo saaray waxaanu soo dhaweynaynaa gudiga uu magacaabay gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi ee ka howlgali doona isugu keenista madaxa labada dal ee dawlad goboleedyada iyo sidoo kale qabsoomidda shirka lagu arinsan iyo hannaanka loo geli doono doorashooyinka qaranka ee 2020 ilaa 2022 si loo helo hannaan raalli ay isaga yihiin dhammaan saamilayda iyo siyaasadda ee dalka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xisbiyada madasha sidoo kale madasha ayaa intaasi raacisay waa tallaabo mudan dhiirigelin iyo garabtaag ah maadaama gudoonka aqalka sare ay muujiyeen bisayl iyo inay ka go'an tahay xalka gaarista mashaakilka muddada dheer u dhexeeya madaxda labada heer ee dalka oo kale dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ugu dambeyn waxay ka dalbatay in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul waxaan rajaynaynaa in labada dhinac ay muujiyaan tanaasul iyo in lagu fikiro mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale wada hadallada iyo isqancin oo keliya ku lagu gaari kara arrimahan ayaa ku soo beegmaya iyadoo haatan lagu guda jiro xilli adag oo kala guura isla markaasina aysan wali caadin nooca doorashada dalka ka dhici doonta 2020 ilaa 2022 iyadoo sidoo kale halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubaland Xamse Muuse Cabdi Xamse Talxa telefishinka madaxa banaan Star TV.